sagaaliye tobankii bishii aynu ka soo gudubnay waxaa gobolada awdil iyo sadal ku dhufatay duufaan loogu magacdaray sagar cyclone. duufaantaas oo wadatay roob iyo dabaylo isdaba wareegaya, biyaha roobkuna waxay buuxdhaafiyeen dhulka korkiisa. duufaanta sagar ee ku dhufatay deegaanada gobolada galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay saameyn xun kaga tageen dad iyo duunyo. tirada dadka ku dhintay duufaantaas ayaa lagu sheegay ku dhowaad 50 ruux, halka 10 qofna la waayey. kumanaan qoys ayaa inta loogsoon yahay ku barakacay deegaanada lagu haya Baki Gargaara, Garbadadar iyo deegaanada Buuraleyda ee gobolka Awdal. waxaana xusid mudan in goobaha aasaasiga sida iskuulada, goobaha caafimaadka iyo isgaarsiintu ay burburisay duufaantu. qaar ka mid a waayeelka ku nool deegaanada ay ku dhufatay duufaantu oo ay filanwaa ku noqotay sida wax u dhacinaya warbaahinta la hadlay. unbaa biyo cir yar cirkii iyo ciida soo socota unbaa xagga laga keen oo qiiqaysa oo jagac ciidii baddoo la socota dan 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 sidii ciidii noogu waday ee xiirka u socday waaguna beri bartaa waa ciimaya yaa bilaam suuxiika u dhegaysayna ee u fadhina unbaa waxaa lasoo sarkay gaw ciid socota iyo biyo war socda ciid socota iyo biyo war socota aqaab yaa wixii inaga joogsay ma waa habeenkii labaad hadda kaas waa labaad ma waxayna haysat habeenkii labaad weeye waxaan aqaluhu la dumeen hortoore roob yurun baye dhulka waxaa sala jooga waa kiliwaa baan qabsaday 10 roobka nagu barooray ilaa wuxuuna haystay 2:24 saacadood markaa dadka waaweyn oo dhan caruurta daadkani wuxuu nagu beermay waxaa nagu meegaarsanaa baen gacanka yaa dhoolba naga meersa waa laisku tallaawaa meel aan ka baxno weyn xaggan baddii baa naga soo hiraaciday xaggan gacankii baa naga qabsaday annagoo yaaban oo dadka waaweyn iyo maatida gacmaha lagu gurayo aqal aanu dhisnayo dhagaxa yaan ku daadgurayna dadka intuu qaaday lagu daadguray qudhaydan gacmaha laygu qaaday annagu nolol ma filan xagga ilaahay baan ka noolnahay dhibaato maanta horteetan oo kalena manu arag laakiin dhibaatada maanta la gaadhay waa tu xooga waa tu xooga annagu dasoo halkaa gacanka geerkiisaan naalla gacanku wuu nagu soo jabay oo wixii buulashaan ku jirnay kolkuu duufaankii dumiyay intuu qaadi karaba wuu qaaday xoolaha nool oo ah lafdhabarka dhaqaale ee ugu muhiimsan ee dadku ay dhaqdaan isla markaana dhaqanka u ah dadka soomaaliyeed sidaas oo ay tahay dadka ku nool deegaanada buuraleyda gobolka awdal iyo selil ayaa xoolihii ay dhaqan jireen waxay ku naf waayeen roobkii dabaysha iyo qabaga watay ee ka da'ayay deegaanada waxaana ay dadka deegaanada buuraleydu ay sheegayaan in qoysas badan ay caydhoobeen taasoo ka dhigan in 900 xoolihii deegaanadaasi duufaantu ay dishay waa kuwan dadka deegaanada buuraleyda ku nool oo ka xog warramaya dhimashada xoolaha horta waxaan dul joognaa waa xoolihii dhintay waa madaxoogii waxa weeyaan qayb ka mid a haddii aan wado xooluhu geel iyo adhi kolkaan eego 1937 neef bay noqdeen marka laga soo bilaabo bedenbed abbasaha oo qaybta hoose dheel la yidhaaho cadaad iyo xeegu waa adhigii intaas geela 57 ayaan anigu raqdooda laya caddeeyey kuwaasoo iyaguna ay dheer yihiin dameerihii iyo wixii la mid a xooluhu way soofeen maalinnimadii bay soofeen xooluhu roob walbaalku ku helay uunbaa dee cirkii maba qaadinba cirkii naga qaadi jiray uunbaa qaadiba waayey dabaylo fara badan iyo dhibci qabowna wuu lahaa halkiibuu habeenka ugu galay dee ku la helo oo dadkii gurmadkii de muxuu qaban waxba halkiibuu kuwa la daatay adhigu duufaantu intaas oo keliya kuma eka tacabka beeraha oo lasoo waday muddo 8 waxay duufaantu ka dhigtay mid waxba kama jiraana meelihii beeruhu ay ku yaallaan hadda waxaa ka muuqda togag waaweyn oo daadmareena bartii iyo beer waxaan lahaynba beertii waad aragtaan 525 mitir beertii hoosu soo ahayd maanta 10 mitir kama noolo 10 mitir maxaan ku dhahaa waxaan codsanaynaa dee walaalaha jaaliyadaha islaamka ah iyo hay-adaha
caalamiga ah iyo kuwa dabiicigaaba dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay taakulo iyo gacan iyo gurmad noo geystaan. Maanta beero ay noo badbaadiyaan ma lihin, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka barabaxay inay wax lanoogu qabtaan. maalmo ay duufaanta roobka iyo dabaysha wadatay ay go-doon ka dhigtay deegaano ka mid a dhulka xeebaha Soomaaliland, isla markaana ducay iyo allabari hawada loo marinayay, waxaa markii ugu horreysay tegay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuradda Soomaaliland isagoona ku tegay diyaarad helikobter oo ay leedahay dalka jamhuuradda Jabuuti, waxaana socdaalka diyaaradda ku weheliyey sargaal sare oo ka tirsan dalka jamhuuradda Jabuuti. Diyaaradda helikobterta ayaa markii ugu horreysay cagadhigatay degmada Lugahay oo ahayd meesha ugu daran ee ay saameysay duufaantu. dhowr maalmood oo runtii saddex ayaamood oo walwalku nagu fara badnaa oon war idinka weynay oo isgaarsiintii de masiibada dhacday idinka goysay dirta ilaahana soo gaarsiiyey waa horta mahadleh. waxaa kaloo mahadnaqaynaa walaalaheena Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo noo suuro geliyey inaan isoo gaadhno maanta oo aan aragno indhaha ku aragno dhibtu intay leeg tahay iyo taliyihiisa maartay ilaalada Maxamed Jaamac oo runtii ilaa labada habeen ee u dambeysay aanan isna ka seexan kana wada xidhiidhinay runtii hawshaan aada u soo fududeeyey. aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa walaalaheena Jabuuti. waa intay dadka inooga jiraan weeyaan. waxay maanta noqotay sida aynu sheegay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha weeyaan cabdirinagan la hadlayay iyo qaxootiga, ilaa maalintii hawshaan dhacday maana fadhiisan habeen dhaar shir baa lagu jiray. dhibta iyo culayskii saadaashu haydna sida la sheegay ilaahay wuu noo fudeeyey, laakiinse haddana halka ugu adag ee ku dhacday waa degmadii Lugahay ku dhacday. taasi kadib waxaa bilaabmay gurmadka iyo sabata bixinta dadka loo fidinayo, iyadoo magaalada Buurama si weyn looga dareemayay gurmadka. waxaana xusid madnayd in gurmadka dadka loo fidinayo ay ka qayb qaadanayeen, isla markaana iska kaashanayeen laamaha dowladda, hay-adaha kala duwan sida kuwa wadaniga iyo kuwa caalamiga, iyo weliba waxa marnaba aan la hilmaami karin bulshada qaybeedka kala duwan. si kastaba haataba, dadka ay barakicisay duufaantu waxay ugu weynaa xilligana u baahan yihiin waxay tahay in dib u dajin loo sameeyo, iyadoo dadka xooluhu ka dhammaadeena u baahan yihiin in xoolo dib loogu iibsho. dadka ayaana maanka ku haya kuna rajo weyn in wax loogu qaban doono lacagtii cadadkeegu dhanaa 2.7 bilyan ee qaramada midoobay ay kaga dhawaaqday magaalada Buurama, iyo weliba 1 milyan oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay ku baaqday in wax laga qabanayo dadka ay saameysay duufaantu. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga Star TV, Buurama.